dhowaan ayay ahayd markii aanu baahinay sagaar yar ee dhashay oo hooyadii la dilay kadibna luuqadda carabiga ku hadlay arin mucjise ayay ahayd dadkuna siyaabo kala duwan ayay arintaasi u hadal hayeen haddaba waxaan booqanay xilligaanna aan gacanta ku hayaa sagaarkii yaraa ee dhashay ee luuqadda carabiga ku hadlayay subxaan allah fadlan muuqaalka marka hore laygare haddii aad rabta inaad wax badan ka ogaato sagaarkii yaraa ee dhashay ee luuqada carabiga ku hadlay ilaahayna uu ka dhowaajiyey qaybta komantiiska fikirkaaga ama aragtidaada sagaar yar ee markaa dhashay ee luuqada carabiga ku hadlaya eebaweynena uu ka dhowaajiyey waad inagula wadaagi kartaa sii sheer gare oo la wadaag saaxiibadaada si arrintan mucjisada ah ee duleedka gurceyl ka taagan ay u daawadaan sagaarku wuxuu xilligana ka daba ordayaa hooyo fahiima cali xaashi oo ah hooyada qoyskana maamusho sidoo kale waa qofka gacanta ku hayo sagaarkan mucjisada ah ee la arkay isagoo ku hadlaya luuqadda carabiga qoyskana gacanta ku haya sagaarkan ayaa degana duleedka degmada guriceel ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya xilligu waa casar liiq oo qoraxdu way sii dhacaysaa waxaana la kulanayo dhowr qof oo ka tirsana qoyska xanaaneeya sagaarkan mucjisada ah waxay nooga sheekeeyeen waxyaabaha layaabka leh oo aya ku arkeen sagaarkan eebbe ka hadashiiyey subxaana ka yaacadiim marka uu baahi dareemo wuxuu ku dhawaaqayaa ummi oo ah eray carabi ah macnaheeduna waa hooyo maamada marka aya aadayso magaalada ama xaafadaha deriska la'ah wuu raacaa kama cabsado dadka uu la kulmo oo waxaa moodaa sagaara in muddaa rabaayad ahaa waxaa intaasi dheer inuu quuto caanaha xoolaha ee liska ah iyadoo lagu siinaayo masaasadda ilmaha dhasha a lagu nuujiyo sidoo kale waxa uu qaadanayaa amarada la siiyo sida kaalay soco oo ayaa ku tababartay maamo fahiima sida ay iyadu inoo xaqiijisay sagaarkan waa sagaarkii luuqadda carabiga ku hadlaayey markay baahato ayna dhawaaqdaa markay dherigsan tahay waa iska seexanee marka baahi waa ka ilaalshay aad uma hadasho hadda uma dhawaaqdo

oo aha gariir iyo baashan lsangurta iy bahaloo dhan un incun ab feel ugu jirlanala kulansiiy ilahn waangu guule waaa aadna awadatameeh dabaca dhwr abnguera waan ka badbaadinay marka sidiyan ilaahada uhayna caanaaa masaasadaaarga ugu lisnaku siina waana ay cabtaa kamasaabuad gooracabe ما شاء الله وين في عمتي وعمار قبطا هدوا قدر إلهي نواي إلهي أنا يعني سوكل إلهي يعني ضد قار كل لهايان أما لهايان الحمد لله عن جا مركي ولا قد كهلا يسوي لي ااا يجس شهري شو أدو أسبوع عمل قد يجس شهر مري ااا إيه كلام إيه عربي نما قانو كل واحد مركي دواء قفقي عربي قان